qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen arrimo ku geedaaman ciidamo la sheegay in tababar dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday kuwa oo la sheegay inay ku sugan yihiin dalka Eritrea. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda ay ku maqan tahay dalka Eritrea oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo e-dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada dahabshiil haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida